waa duurnimo jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha diseembar sanadda 2020 ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirt Media. dad badan ayaa in muddo isweydiinayay sababtu wa Xasan Cali Qeyr oo aad kugu dadaalay in uu ku biiro midowga musharaxiinta. shabakadda Sirt Media oo in muddo baaritaan iyo xog ururin ku jirtay ayaa waxa ay ku ogaatay 4 sababood oo keentay in Xasan Cali Qeyr uu ku dadaalay in uu kursi la soo fariisto midowga musharaxiinta. qorshaha Xasan Cali Qeyr ayaa waxaa qayb ka ahaa Shariif Xasan Sheikh Aadan oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan Shariif Sakiin, iyo ganacsade Maxamuud Cabdikariin Gambe oo ay qaraabahoos yihiin Xasan Cali Qeyr, isla markaana gacanta ku haya saamiga Xasan Cali Qeyr uu ku leeyahay shirkadda shidaalka ee Samo Oil & Gas. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo ah shaqsi galaangal badan horeyna ula soo dhaqmay dhammaan hoggaanka musharaxiinta ayaa waxa weeye in muddo ah waday taabagelinta qorshaha Xasan Cali Qeyr isagoo lacago badan kaga cunay Xasan Cali Qeyr. dhanka kale 20-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa Shariif Xasan Sheikh Aadan waxa uu ku guuleystay in uu maskaxda ka qabsado hoggaanka musharaxiinta ay ugu horeeyaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed, isagoo rumaysan in uu waxa uu doono ka dhaadhicin kara labadaasi shaqsi. kulan horaantii bishii November ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Radisson Blue, ayaa waxaa ku kulmay Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo ganacsade Gambe, waxaana looga hadlay sidii Shariif Xasan ugu qancin lahaa in musharaxiinta hawiye ay ogolaadaan in Xasan Cali Qeyr uu qayb ka noqdo midowga musharaxiinta loo balamay in loogu dhawaaqo magaalada Muqdisho bartamaha bishii November. Shariif Xasan oo qarashkiisa hoteelka ugu baxay iyo guud ahaan magaalada Nairobi uu bixinayo Xasan Cali Qeyr ayaa waxa uu si toos ah iyo si dadbanba ugu qanciyay labada hogaamiye ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed inay ogolaadaan in Xasan Cali Qeyr uu ka mid noqdo midowga musharaxiinta. Shariif Xasan ayaa bartamihii bishii November waxa uu ku qabtay shir hoteelka Radisson Blue ee ku dhow madaxtooyada Kenya, kaas oo uu ku martiqaaday raggii ka jooga musharaxiinta magaalada Nairobi si ugu qanciyo ogolaashaha Xasan Cali Qeyr iyo abuuridda midowga musharaxiinta. kulankaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulqaadir Cusuble Cali, Cabdikariin Xuseen Guule, Daahir Maxamuud Geyle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Siriin, Shariif Xasan iyo Cabdikariin Gambe oo wakiil ka ahaa Xasan Cali Qeyr. kulanka markii uu dhammaaday ayaa Shariif Xasan waxa uu qadka taleefanka kula hadlay Xasan Cali Qeyr, isagoo u sheegay inuu ku guuleystay kuna qanciyo musharaxiinta kale in Muqdisho la wada tago. waxa uu sidoo kale u sheegay inuu ku qanciyo musharaxiinta kale inay ogolaadaan in Xasan Cali Qeyr uu qayb ka noqdo mucaaradka musharaxiinta, laakiin laba musharax ayaan weli ogolaanin, ayuu ku yiri. mid waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka midka kalena uu yahay Cabdulqaadir Cusuble Cali. laakiin Shariif Xasan ayaa u sheegay Xasan Cali Qeyr in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan wax muhiimad ah lahayn oo isaga aan loo baahnayn in waqti lagu lumiyo, laakiin Cabdulqaadir Cusuble ay muhiim tahay in lasoo xirigeliyo. Gambe oo isagana la joogay Shariif Xasan markii uu qadka taleefanka kula hadlayay Xasan Cali Qeyr ayaa isagana u sheegay Qeyr in uu si toos ah u waa Cabdulqaadir Cusuble, kuna qanciyay inuu ka qayb noqdo midowga musharaxiinta. Qeyr ayaa dhankiisa sheegay in uu marka hore dhowr qof oo Cusuble xushmay u dirayo si uu u sii diyaariyaan Cusuble. dhowr qofood oo ku jira xogayaha xisbiga kulan ayaa qadka taleefanka kula hadlay Cabdulqaadir Cusuble si loogu qanciyo ogolaashaha in Xasan Cali Qeyr uu qayb ka noqdo midowga musharaxiinta. maalin kadib Qeyr ayaa wacay Cabdulqaadir Cusuble isagoo codsaday inuu ka cafiyo wixii horey uga dhacay, haddana ay wada shaqeeyaan. haddaba waa maxay sababaha rasmiga ah ee Xasan Cali Qeyr uu waqtiga intaa u badan u geliyey inuu ka mid noqdo midowga musharaxiinta? 4 sababood ayaa saldhig u ahaa qorshaha Qeyr uu ku doonayay inuu uga mid noqdo midowga musharaxiinta. 1. maadaama uu ka baqdin qabay in dowladda federaalk ay ku soo oogtay dacwad la xiriirta lunsashada dakhli badan oo uu ka lunsaday dalka, kuwaas oo caddeymo loo hayay intii uu xukunka hayay, waxa uu doonayay inuu helo meel uu gabaad ka dhigto amaba koox isku dhex qariyo. tallaabadii u horreysay ee uu qaadayna waxay ahayd in isagoo awooday inuu si toosa uga soo duulo dalka Turkiga oo wax xilligaasi ku sugnaa, uu soo mar magaalada Nairobi kadibna uu diyaarad la soo raaca musharaxiinta kale. tanina waxay meesha ka saartay in isaga keligiisa laga soo dhex qabto musharaxiinta kale. 2. maadaama uu ogyahay in dhibkii uu dalka ka geystay ay tahay mid weli qoyan amaba raadkeedii la arkay, waxa uu rabay in uu helo meel uu isku dhex qariyo, maadaama ay adag tahay in keligiisa uu meel soo istaago, taasoo keenaysa in si toosa loo abaaro amaba shacabka ay ka dhiidhiyaan musharaxnimadiisa. haada ma jirto cid si gaar u faquuqaysa sababtoo ah waxa uu ka mid yahay midowga musharaxiinta. 3. in uu helo meel uu ku muujiyo hoggaankiisa. Xasan Cali Qeyr ayaa rumaysan inuu ka aqoon badan yahay kana karti badan yahay dhammaan musharaxiinta kale, sidaasi darteed haddii iyagu uu ku dhex jiro waxa u muuqanaya qof fursad leh kulana wareegi karo hoggaankooda, noqonayana qof shacabku u arkaan in uu fursad leeyahay marka loo fiirsado musharaxiinta kale ee kula jira madasha midowga musharaxiinta. 4. ugu dambeyntiina waxa uu rumaysan yahay inuu xiriir cusub la samaysan karo farmaajo iyo kooxdiisii hore uu la soo shaqaysan jiray, maadaama uu hadduu isku arkay inuu yahay qof hoggaan ku ahay midowga musharaxiinta, kuwaasoo intooda badan aan dhaqaale ay shir ku qabsadaan haysanin, iska badaa inay doorasho ku galaane. dhanka kale, xiriiro uu la sameeyey beesha caalamka ayuu ku sheegay inuu isaga yahay qofka isku haya midowga musharaxiinta, kuwaasoo aan keligooda wada joogi karin haddii uu isaga joojiyay dhaqaalaha ama isku xiriirintooda iyo isku xirkooda. waxa aan shaki ku jirin in Xasan Cali Qeyr uu si farsamaysan u isticmaalay midowga musharaxiinta. waxaa sidoo kale muuqatay in isaga iyo Shariif Xasan ay ugu dambeyntii sabab u noqon doonaan fashil ballaaran oo ku yimaada midowga musharaxiinta, maadaama uu si hoose xiriir ugu la dhexeeyay kooxdii shaqada hore ugu soo ceyrisay
خير هو شخصي أن كحشونين إنو يبي يشرف كيسيتان أمد الصوماليين وحسن نسيب حما إنه كان كي رجد لغا قبيقو إساقو استعمال الدنيه سقار كارحان إلا استعمال مذا حوري أو لآمين سنائين إي دالك حل أوكيني كران محمد يونيس وكونا خان مغالة بوساسي أيا يري ولا لاني قميدوغو مشرحين ترجب بدن أيان كقبي لكن مركي خيرو أصور رح فريست أيان كو أنك غاري وان نسيب حمو إن مانتا إرقا إيه سنو شيغان إن إزبد الكينيان إيادو أوكو دحجر حسن علي قيري أو ربك دالكاني كدع عقيبت أقوين ويساق لها ومحان فرماجو لد دقالينا هديبا حسن علي قيري إرق بيشي ساسور دبستين إساقو آدم بيلا قران marka dhinac walba laga eega xaaladda dalka waxa muuqatay in lagu sii socday jid la ogeeyay inuu yahay halaag iyo in mar kale uu abuuray dagaal sokeeye waxyaabo badan ayaa todobaad gudihiisa dhacay mana aan wax iska dhacay waa wax si ku talagalay u sameeyeen madaxweyne farmaajo oo dawada kula jira shakhsi runtii mudan in dalkaani laga qabto inta ay wax wanaag ahi dambeeyaan waa Fahad Yasiin Haaji Daahir todobaadkan wixii dhacay cid aysan waxba u sheegi karin waahid aan waxba loo sheegi karin oo aqligeedu wax u dhiman yihiin todobaadkan oo ah todobaad in doorasho iyo howlaha mashquul lagu ahaa ay ahaan lahayd ayaa waxa dhacay ko markii ugu horeysay waxa dalka la keenay ciidamada Eritreana oo loo daadgureeyo gobolka Gedo si ay dalka Kenya daandaasiga lagu hayo ay u dadajiyaan kadibna ay Kismaayo weerar ugu qaadaan iyadoo la isticmaalayo dana qabiil ciidankii qaranka iyo calooshood u shaqeystayaal Eritreana labo dawladda waxay weerartay guriyo ay leeyihiin saraakiil ciidan oo hal beel ka soo jeeda burburisayna hanti iyo dokumenti iyadoo ka haysatay ragii ay guriyaha ugu tageen lamana oga meel ay jiraan ilaa iyo maanta saddex waxaa shalay dhacay in ciidan ka xariisan falkaasi foosh xun oo ay dawladda ku kacday ay qabsadeen saldhigga degmada Kaaraan waxaana falkaasi ku dhintay askar ciidanka booliska ka tirsan tan oo muuqatay in ay bilow u tahay falal foolxun oo soo muuqda afar saacado koor waxay gudigii sharcinimadooda lagu murunsanaa ay doorashada soo saareen habraaca doorashadu ay sheegeen inay qabanayaan doorashadii 2022-2023ka taasoo iyadana ah xadgudub keeni karta in madaxa la isla galo iyadoo digniin adag ay durbaba ka soo saareen musharrixiinta xilka madaxweynenimada ee dalka oo ah kuwa laga sugayay inay aadaan doorashada shan dawladda oo la sheegay inay caawo isku diyaarinayso in ay weerarto degmada Kaaraan iyo nabaaxigeeda si loola dagaalo ciidamada lagu tuhmay inay halkaasi joogaan oo dawladda iyo hanaankeeda ka soo horjeeda kana mid ah ciidankii shalay qabsaday saldhigga degmada Kaaraan waxa soo baxay in xaaladda xamar ay aad u kacsan tahay caawa waxa la leeyahay waxa suurtagal ah inuu bilowdo dagaal u dhexeeya Fahad Yasiin iyo farmaajo adeegsanaya ciidanka Haramcad iyo kooxo ka soo horjeeda oo diidan dawladda iyagoo Al-Shabaabna ay sheegeen in ay weerari doonaan goob lagu diyaarinayo xildhibaano dhinaca kale xog laga helay Nisa balse aan la shaacinin ayaa sheegaysa in ay suurtagal tahay in la weeraro hoteel la isugu geeyay xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda oo ay dawladda hoteel isugu geysay si ay liis ugu sameyso una baahiso in uu yahay liiska xildhibaanada ay walaalaha waqooyi ee Soomaaliland soo doorteen laakiin caawa waxaa la sheegayaa inay jirto cabsi xoogan oo la soo diristay xildhibaan sugayaasha cusub iyo kuwii hore wixii kaga jiray xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda waxaana suurtagal ah in qarax lala beegsado maalmaha soo socda maadaama goob la isugu kulmiyay taas oo aqli darro weyna in la sameeyo iyagana ay aqbalaan iyagoo og xaaladda lagu jira ugu dambeyntii waxaa muuqatay inay qasab tahay in beesha caalamka musharrixiinta mucaaradka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay waxa daatay in madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin aysan dalkani sii joogi karin haddii aan lala sugeynin inta dagaal ay ka ridayaan waa in si dhaqsi ah dalka looga saaraa si dalku u helo jabi uu kaga badbaadi karo oo looga tashan karo meesha laga aadayo halka hadda la taagan yahay oo qarax qarku u saaran adigo wareerin warar sugano xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa sirta media adigo wehelka ruma sirta media sirta media sirta media